waagaasay sabab u noqoto inay kala haraan xataa gabadhii hore oo kala ha samiixa samiixa asagoo samiixa markaa ka haray ba inta soo qaatay tiri anaa dibadaha ka imida hoosta dhigata baalkaaga waa la ceshadaa haddaa ceshan weyda bac baa la xirtaa haddii kale mataqaanaayto dawada ilmaha laysaga ilaaliyaa la cunaa yay u dhiganaysay maxaa adiga dembi korkaa saaray gabar la qabo oo kale hadda la xumeeyey hadda dii gabadhaas la qabi lahaa oo dad meel degan ahaan lahayeen oo uu xumeeyo waa ka hadli lahaydba ama waa kaala hadli lahaa laakiin naagaadan ka warqabin in la qabo iyo inaan la qabin oo inaan la qabin u badan tahay oo hoosteeda dhigato oo bablig la soo rabta ninkaas inuu guursado yaa marka asagoo ay kala hareen sameexa bay hoosta ka gashay iyadoo u qabta inay jannadii gashay soo lama rabo in haddaabad ninkan uu ku rabo inaad guurso nikaax yaroo qudhus dhigo ha lagu arko in lagu guursaday naag in la guursadayba aan laga warqabinin anugu mawacaladaan u doodnaa anaorfadirisla aqoon u leeyahay gabadha aqoon uma lihi midasna waa ku saxan tahay anii gabadhe aniga waxaa la yaabanahay shalay markaad aad ninka aad aadaysay ama aad raadinaysay aniga lambarkayga ma hayni miisoo raadine maanta se aniga xugtaada iyo ninkaas waxaa isku samayseen iyo meelaa isku cunteen say ani horta maantan sharamuuto waa sideeda banaa idaa usoo qarxinaawa say aniga hadda hadalkaas igu keeni dhiiqay rabtaa fartuunay gabar ganacsataa baa tahay dhiiqay rabtaa cagaha inay kuu geliso ana waxaa baan ka oranlaa ma taqaanaa naag sharaf leh oo marwo ah oo la guursaday u hiili gabar iyo nin sheekaystay oo sheekadii ku kala haray wax laga sheegaaba male naag inta bahalkii kasoo safrisay canada cayr ha ku qaadatano cayr baa canada taalle cayr ha ku qaadato fahmin maxay dhiiqada kuu gelinee adiga oo africa maanta jooga oo halkaas fadhiya sharaf leh marna ninkaagaad halkaas keensataa gabadha gabadha inay daawanaysa waa loo duubaa abaayoy adigoo canada ku nool baasaboorka nidaan haasato aa maanta africa ku nooleen nin oo austriyaba soo shaqaysan waaye kasoo tagay oo kenya jooga intaa canada kasoo tagtay aa kenya imaatay ninkaasaa guri u gashay xaaladiisa aa og tahay hadduu ilmahaas leeyahay ama hadduu lahaynba aniga baddan kuma jiri naag jareer baan ka ahay inigaa isla tihiin waxaa isla tihiin raaso darisla cabdi caddaantaadana daahir calisoo lambarkiisa raadi daahir calisoo qolkiisa tag warkayga waa cad yahay maxay kuusoo daahir calisow xataa hadday u tagto daahir calisow wuu og yahay isagoo gabar ka haray oo weliba gabadhaas kale haritaankoodii waagay aniga igu qaldantay oo isagu igu soo diray yino aan karbaashi jiray fariistanimaan kale maxaa korkaa saaray fartuun balbalaarkahay gabarwaan ku jeclahay wallaahi ka baxa fartuun allaha ka rifaan ku talagala haduu maanta aan markiiba dacweeye anigu waan ku cadeeyey meeshawallaahi inaa dacwe waa haru tegi lahaa waagii ay tegayeen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ayuub kaarla iyo waagaasuu tegi lahaa waan kuma dhaco waaba u sheega anigu maalinta uu tago qofka keliya oo aan rabo inaan ka aarsado hadduu ameerika yimaadaa I can't wait car ha yimaada america car xataa naagi ha keento car xataa naagi ha keento middaan hadda uuraysanaysa doqon hadday ta haddaysan doqon ahayn xataa hadday rabto baalkeeda ku gorgartimaneeda kanada geyn lahayd soo moogid ofcourse marka caqligaas aaway hadda hoosteeda iska dhiganaysaa ayaa hoos u dhiganaysaa daris la cabdaya maqasha markay aragtay xataa naigata naagahan dembigooda kala hoosteeda ku qusu hortuun balbalaare intaa social media ku jirtaa weligaa faar lagaama keeninin waagaad soo caanbaxaysay oo surwaalka a soo xirata lagu lahaa surwaalka xasanta ugu caynayana qofna umaadan joojinin dhexdaa weligaa ama ninkaaga ka tag ama ninkaaga la joog gabar sharaf leh oo jareer weyn ah oo aan reerkooda sharaf xumo usoo jiidin baa tahaa magacaasaad leeda halkaa maantana waa adigaa mataqaan halkaa kasoo jeedo quruxda badan marka fartuunay naagtii dhulka isdhigta naagtii raqis hadhow naag baa waxay ku oran doontaa jareer baa tahay iyadoo jileecay dhulka isdhigta oo uur loo yeela ka sheekee qofaa laga yaabaa inuu isaanku hebel baa tahay kan baa tahay ku dho qofyes
marka fartoonay fariid baa tahay naag geesiyada tahay aqli meeran baa tahay een horay u soco dhexda waxa qofka uu dadaalan dadaalkiisa waa gaara meel kasta waa gaari kartaa qofka Mareykan jooga iyo kan Kanada jooga iyo kan meel kasta kaama fiicna kullu waa adaa sharaf badan cunto fresh iyo hawo fresh iyo dalkaaga hooyo joogta waxa doontidna waa tiraadaa waa ku hadashaa marka waana nooshaaya waa adiga saa u qabta horay u socaan ku leeyahay maamadii in social media ma milyoon aad baan kuu salaamayaa inaad siday boqoradii social media fartuun bilbilaarka walaashay qaali aad baan kuu salaam horta maa milyoonay mid baan kuu sheegaya wallaahi baanaad nasab ahayn haddii inanka yaree cadidaada kusoo caanbaxay sii maraya haddaad markuu Mareykan yimaado itaa yurub baad ku dacweyn kartaa soomaal fiidiyowyadii hore uu adiga kaa bixinayay waxaan la yidhaahdo reactionka waa kan weli wuu ku jiraa milyuunay inaad eer waxaad tahay gabadh maanta Mareykana social media caan baad ka tahay ninkaa horta waa dacweyn kartaa isagoo yurubtiisa jooga ustari buu degan yahay soo moogi maa milyuunay ustari buu degan yahay adigoo kugu soo horta ninkaas cajaladahaygii oo dhan looyarkayga ka saaray disease and disease warqad la dhahaa loo diray wuu ogyahay asagu maalintu kow la soo fariisanayo facebooka hay cafisaan da ooyay carabka weyn taagaa dadku kama warqabinin laakiin looyarkayga warqadiisu la ooyay hadda kuu soo haray anigu yurub kumana dacweynayo yurubna ma raba inaan ku dacweeyo laakiin meesha intuu wadada maro dhulka maro uu fuulo america maalintu aado anigu maalintaasaan warqadahaygii ribootkayga lasoo baxaya waan darisla cabdi iska celinaya yurubna dee yurub asagoo joogu aniga i googoyn jiray yurubna uma baahni anugu laakiin meesha aan deganahay oo igu dulmaayay oon kasoo baxay Mareykan bay ahayd marka waxa weeyaan waxba uma baahni yurubtiisa anugu laakiin maalintuu taariibo oo Mareykan uu aado maalintaasaan rabo anugu wax kale kama rabo kumana u dhaco sibuu caqligiisa waa qabaa waarun anigu fartuun waxaan ku jecelahay fartuun berigay soo caanbaxaysay waxa tiri surwaal bay xidhnaydo horta fartuun heeseheedii horta uu qof iska taalanka u dhashay weeyaan horta fartuunay walaalo dadka taalanka way u kala dhashaan alxamdulilah maanta wacatay gabadh geyiga soomaaliyeed oo dhan laga wada garanayo haddii af soomaali dadka ku wada hadlayo anigu nin reer waqooyi baan oo adigayo laakiin marxaladaad maanta marayso waxa jira dumar soomaalibaxay dumar waxa jira iyo rag kusoo caanbaxaya inay dadkii daba galaan oy ummadii ka sheekeeyaan laakiin adiga caankaagifartuunay dadkaay ka maaye waxba ha baloogin faraha ka qaad baloogin fartuun maxaaloogin aniga intaa waan la yaacayaan waa rabaaynaga bal horta maamoy maamilyuunay waxa fartuun heesteedii ugu horeysay jiiniska xidhnayd baa tiri wallahi waan qoslay fartuun horta fankay kusoo caanbaxday markii dambana mar walba gabadh asturan waa gabadhaana caytamin waa gabadha dhiin halkeeda intaasay milyanay maanta ku xidhanay soomaaliyeed dee kulley soomaalidii iyadoo kala qabiila adigu gabadh ma jeerteenabaatay anigu nin isaa qabaanay iyadu waa gabadh maxayda reer jawhara oo jareera oo dee qabiilkeedii ku faraxsan marka horta fartuun maanta hormarka ay gaadhay iyo horumarka ay nolosheedii gaarsiisay mustaqbalka wanaagsan maanta wallaahi dadka iyagaa dhowriyo 80kii qurbaha galay adigaa naga mustaqbal wanaagsan fartuunay dalkaagii hooyaad joogta waxaad nooga mustaqbal wanaagsantay dalkaagii hooyaad joogta in laguma cunsuriyadaynayo laguma dhibaataynayo halkan anaga cunsuriyad waxa nagu jirta jinsiga warwaxan madow maxaa dalka iyagii keenay haddii maanta dowladan wax uga baahdo ninka caddaankaaba layga hormarsiinayaa wallaahi waa taa milyuun runtay kuu sheegi iyo dadka iminka dhowrkaa boqolay nala jooga kunkaa qof markaa qofka soomaaliya war iyadaba markay dalka joogto waxaad adigu dareemi jirin ba iyada lagu oran jiray adigu laakiin aan lagu dhegayso waxba cunsuriyo iyo wax kama jirto
dalka waxa nagu haastay hadda fartuunay aan dhameeyay isu fartuunay qofku markuu wadankiisa joogay hadaan asaga wax la oran jirin qofka wax lagu dhaho ma ogaado fartuun Soomaaliya iska daaye ehelkeedii awowayaasheedii si meeshii ka soo askumeenba weligood baa Soomaaliya lagu cunsuriyeyn jiray oo mar ay noola maanta u taas dhexda u xiran tahay marka hadii adiga gurigiisa ugu tagtay oo ku cunsuriyeyey ayadu aqalkay ku dhalatay baa lagu cunsuriyeya waa jareer kana waa midgaan kana waa bahalkii waa Soomaaliya ka cunsuriyad badan oo ka iyo ka afxun waa la cunsuriyeya laakiin wayna u joojinin dhexda u xiran qurbaha anigu aan tagay Mareykan baan joogaa wixii cunsuriyeya runtii ma arag oo i dhaha wixii cunsuriyeya walaalahan aan Ameerika ku arag oo wax erey xun i dhaha ma arag qofku markuu asagu wada khaldan qaado buu hadda wuxuu dhahaa waxbaa laygu sameeyey qofaan danihiisa yaqaano shaqeeya waligayna shaqo aan anigu abligareystay inaan dee markaas wax laygu diido ma sheegin laakiin la iima diido waa la isiiyaa marka cunsuriyad kuma arag Ameerika waa laygu soo dhaweeyey mar walba gaad balaas Ameerikaan dhahaa fartuunna haddii qurba tagtana cunsuriyadda Soomaaliya ba ka raysanaysaa haddii Soomaaliya joogtana dhexda u xirana wataa dadaalaysa marka runta laga hadlo waa taas laakiin Soomaaliya cunsuriyad ma taalo Soomaaliya cunsuriyad waa taalla adiga haddaadan ogeyna anagu waa ognaha waa lagu sameeyaa ilmaha yariisa oo ardayda oo jaamacadda dhigtaan aaba number onekee dadka cunsuriyadda iyo qabiilka lagu abuuro oona jaamacadaha loogu dhigo almost waxaa dhacda ilmaha imaanayaan Soomaa dukaanka ay soo dhawaada maxaa rabti yani igada wax ma rabaanya kamerada marka kamerada codkeeda balaanka markay taagan yihiin oo ay ilmahaas shuura inay soo galaan rabaan waa maqlayaa waxay dhahayaan heesta markaa damiyey waxay dhahayaan maanta waa dhibeenaa waa u tageenaa waxa anaga aan rabinaa weydineynaa markay soo galaan maxaa rabti soo dhawaada markaa dho waxa saar waa mahay markaa ka badiyo mahay maxay dhihi waaba arkooya codkooda u daaray iyo videogooda kamerada ugu daaray roor way wada ordeen marka cunsuriyo waxaa ka mid ah kuwa ardayda ahaawa ku beeran iska dhaaf kuwa waaweyn oo konton jirida iska dhaaf fartuunay wataa maamo anigu dalka waxaan ka soo dhoofay 78-kii markii ii dagaaladii waqooyigu baxayay ay soo socdeen xaqiiqatan dowladdiisii aad bare allah u naxariistay qofka haddaad ku tidhaahdo midgaan iyo jireer labaduba iyo mamnuuc waxa kaloo ahaa gabadha ninka ku tidhaahda khaniis baabtay ama khasiis okay beriga qabyaaladdu way soo socotay xaqiiqatan runta markaynu isu sheegayno qabyaaladdu soomaali way ku dhex jirtaayo laftay kaga jirtaa lafta imika aniga walaashay nin mashguuliyaa qaba waa reerkan aad ka soo jeedo waa inanta hooyada iyo aabaha ay dhaleen waa mashguuli waa reerkan reer jawhar anugu ma kala aqaane marka xaqiiqdu waxa weeyaan beriga qabyaalad lama aqoon laakiin qabyaaladdu goormay timid qabyaaladdu waxay toos u sii ballaaratay horta reer koonfureedku qabyaalad ma aqoon reer koonfureedka weliba ama hawiye iyo daaroodkan koonfur waa u yihiin gobollada waqooyi laga soo bilaabo majeerteenka isaaqa iyo ilaa dadkaasa qabyaalada yaqaanayo waxay odhan jireen dadka reer koonfureedka waxaa la odhan jiray maxay ahayd qadaad weyn iyo waxbaanu ugu yeeri jirnay runta qofka abow hadduu qofku yidhaahdo abbaayo iyo waxaanu odhan jirnay waa reere kuwan ma afkii naartay ku hadlayaan laakiin iminka soomaalidu way isdhex gashay iminka waxaad arkaysaa hargeysa haddaad tagto dad iyo hablo aan weligood muqdisho arag ayaa waxay koodhanayaan abbaayo abowe beri baan 2016-kii baan hargeysa tegayo gabadh baaba waxay igu tiray abowayii waran oon ku dhahaa reer xamar baan mooday oon ku dhahay ma reer xamar baatay oo igu tiri weligiiba maan arag ilaahayney ma geeyo oo maxaad abbaayo ugu hadlaysa oo tiri waa afkii jannada oo sawtaynu shalay lahayn waa baajuun iyo wax caynkaasa oo tiri deynaadeer markaad ninka shukaansanayso wuxuu ku odhanaya un abowe kan reer waqooyiguna wuxuu kuna waariyey deenoodi iyo cayn marka horta reer xamarka runta wanaagsan reerka jareertu anigu qurbaan ku bartay inkastoon xamar aanan sidaa u sii dhex geli jirin jareerta iyo reer koonfureedka reerka ugu gobsani waxa weeyaan intaan hawiyiya daaroodka ahay
ee konfureedku waa go hadday tunnida noqoto hadday xamarcada cad ka noqoto waa dad nasabo laakiin dee soomaalidu ma kala laandheeraysna xaqiiqda markaynsu sheegay midda kale maanta hargeysa sartan la yidhaahdo dahabshiil yaa dhisay nin jareera baa dhisay oo injineer ahaa waad maqasheen malaha waa nin jareera ninka dhisay injineerka daaraha maanta hargeysa iyo boosaasa iyo gaalkacyo iyo garoowe ka wada dhisan jareer baa wada dhistay anigu waxaan odhan lahaa waa reerka jareerku waa nasab reerka kale xamarcad cadkuna waa reer aad alla anigu dee reer hawl wadaag baan ahaa laakiin dee hawl wadaag beri dambaan imid oo xabadi keentay baan ahaa laakiin reeraha soomaali ugu qabyaaladda xun waa daaroodka weliba reerka majeerteen la yidhaah iyo reerka isaaqa la yidhaah oo dadka kala qaybiya dadkiibay ninka majeerteen wuxuu ka odhanayaa anigoo boqortooyo ah ka isaaqna wuxuu ka odhanayaa anigoo durayo diya kam ogaadeen ummadda wuu ku dhex jiraa kama reexaan wuu ku dhex jiraa hawiyuhu way ku dhex jiraa labada reer ee aad qabyaalad ugu imanaysaa majeerteenna ha dhex gelin isaaqna ha dhex gelin haddaad doonaysa inaad ummad ku dhex noolaato isaaqna kuma dhex noolaan kartid majeerteenna kuma dhex noola wallaahi fartuunay isaaqna kuma dhex noolaan kartid reerka majeerteenna kuma dhex noolaan kartid mar haddaabad sheegaysid ha iska daayeen yaaladda ha iska daayeen qof kastoo soomaaliya hadday yeeli karaan weye ma yeeli karaan kulley marka waxba nagama gelin anaga qofkii qabi anagu dumar haddaaba nahay baaba dumarnimadii baaba la dhibanayba anagaaba qabyaalad kala jecelba marka fartuunay waa ku salaamayaa horay u socaan ku leeyahay waana mahadsan tahay warka iga yeeshay inaad naagtaas warkeeda faraha ka qaadid waana kusii daynayaa afur baan diyaarsanayaa xamar haddaan imaado xamar haddaan imaado waa kusoo raadinaa soo maaha maaqaano wallaaha maaqaan mid miir qabta maa ii dhigtaan xaflad miir qabta maa ii dhigtaan kugu ciyaaraya fartuune fartuune wallaahi waa ku jeclahay hooyo dadaalaysa dhexda xiratay baraha bulshada u adkaysatay u bareertay maasha allah dadkaaanjiray noola rafaadin jiray noola silcin jiray waa ogtahay maantana alxamdulilah waa laga soo tegay fartuunay innagaa badda isku soo tuurnay dadkeeniyo oo aan social media u bislayn annagaa badaha isku soo tuurnay marka horey u soco shaqayso dhexda xiro businesskaaga allah kuu barakeeyo mar walbaba sharafta iyo shalay waxaad shalay samaynaysay maanta ma samaynaysid waxaad shalay aadan aqoonin maanta waa taqaanaa wixii shalay kaa maqnaa maanta waa ogtahay shalay waxaad samaynayna maanta ma sameyno waxaad shalay aqoonin waa naqaanaa wixii xun wixii na dhibaayo wixii na rafaadinaayo wixii annaga nooroone wixii ceebteen wax dhan horta almost waa kala barana maanta maanta wax noo qarsoon oo waa baraneynaa aan dhaheena ma jirto marka gabar walbo hadda social media ku jirto iyay fiirinin caannimada maanta mustaqbalkeeda beri ha fiiriso wax walba waxaa ka muhiimsan mustaqbalka beri fiiri tan maanta ha fiirinin waxaan ku leeyahay odagaagana weligaa yaallaha maadaama aad in badan baraha bulshada ku jirtay ninkaas ilmaha isu dhasheen waa walaalka weligaa yaallaha dambe ha keeni bara bulsho mar dambe wax kastoo idin dhex mara wax dambe idin dhex mara mar labaan ka hadlo inaad sa bareef talatiin iyo in kale marnamaad caadi jirin marka because nin barwada isticmaalaya waaye marka hore baa laga aqli badiyey
usafuuday arinta usaakoo social media keenoo bilaabay anaa kistoo gadaal dambe ka fiicnaaday hadeertaana qof weynoo ganacsato ahoo mas-uul ahoo ilaahay wax u dhiibaa noqda sida shalay iyo maanta isku mid maaha dambena waxaas ma dhaceyso xaaraanay ka tahay sankaaraba xataa haddii aada isku soo noqotaan ha sheegin haddaad kala tagtaan ha sheegin haddaad isku xalaaqdaan ha sheegin mar haddaad business noqotay albaab kala furo wejigaaga furo businesskaaga u shaqayso dhexda xiro intaasaan kuwala talinayaa qofku markuu business yahay iyo marka kale isku halmaaha business markaa tahay waxaa lagaa rabaa haddii lagu